أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام يا دمان أمد برنامج سيدك وحرم أنا مع مليونة ياب يا ما يابتين ورجابان أركي برشانلك سبسكرايب كسار أو ثمان كسار أو إيشير كري ويابان هاي أنا وروام مليون ويخدو بيسا ويكركور غرينيسا وركعرنا بان أغاي مام مليون ويل كان يركا ييقان ويل كان اللي يرضى بان الاستريس قردي ويل كان هرطة واعيو ويل كان وفق إيشير تاني إساق الميهن هو يديسنا مجارتين عيسى محمود نيتاي نفقف هدي الله كينا نفت إلهي وإيه كينا دمركو ونفلي مر واحد جرته وقفك بني آدم ونفلي يهي وهدان حتى فراها كقادد ما عرفت سمار دفك مركا يصوميين حتى إنا انت إقلو مار انت ضعونا صومينا عرف قفك واحد جرى مر ونفلي يهي ونفتيسو وحبها نيسا جرى ولا ليالو أنا يويل كان يربع لكو امتحامه يا وسوا وعيا ولها اللية وعيرية وصار نقضة وسعيرية وصار نقضة وعيرية وحوي النفتي إلهي وإيكار مر والله الله ولا شكيستا واسكربا أو شكية وحن جروي يا ويل كان يري ماشى وكسعده وح وكسعده أنا جم نيروبي هدي عد وحوي شو ويل كان كمسؤول وحنا إذا كعد سنة يا قف كي يا قانا ويل كاس ويل يرى كل علم يرى معهن أنا وين كو أنا ويل وحنا سكنا هنا أنا ما دام قف وين هاي ويل وحنا ده وحيد أنا غير يرى قدام وابس كويل وحنا أنا غير ليك بحرق واقعنا وحنا ليش يا ويل كان غير كده لا يوجد كشدة أنا وحدان ودمرنا هاي مركا أنكش يا كيو family problem كا دمركو dhaqanka soomaalida waxaanu lahaan jirnay rag walaal in adeer ku heliyo lagaaga gabadha la lahaan jiray waayadan dambe waxa yaraaday heeladii gabdhaha loo heelin jiray waa yaraatay gabdhihiina markay heeli waayeen darbi walba waa isku jiideen cid walba waa u galeen waxaana keenay inay gabdhuhu meel walba galaan gabdhuhu heelay ragoodii ka waayeen anigu maanta ito afku xoog lahaas hadlaysa hanna hanna hada maa ku haya baanaha ninkan horta ko waxaa idinku codsanaya qofkii yaqaano qabiilkiisa ii soo mar ko intaasoo uu saabu leeyahay wiilkan ma la ii soo diray asasinaat inuu idinu rabaa ya waxbuu kala rabaa nin guur doona ma ahan waa nin wax kala doon ah laakiin waxaad qarsataa way ku qarsadaa in badan baan damcay intaan fiidiyo ka duubay aan haddana baabi'iyey oon tirtira saad u lahaa wax walba waxbaad sheegtaa waxbay sheegtaa waxbay sidii la ii lahaa saad u lahaa wax la baan wax badan liqaa wax kasta oo aan liqan stress baan ii gurdaa waxaa la ii qaataa wax kastoon arko inaa iska sii daayo qofba asxaabku u samaynaya markaas wuxuu ku arnayaa ha isheegi ha iga hadli maxaa kaa sheega asxaab baabad ii samaysay waa meenis fikir khalad ah oo lagaa aaminsan yahay war heede kii shalay aniga ilahaa ha isheegi asxaabka ii sameeyeyo karaabar maalin walba qariyaa nafta ii keenay ya walaal aad u sheegaysa male in adeer malihid gabar baa tahay lixdan jir sideetan jir sagaashan jir kolo gabar un baanaha dumar baanaha marka anigu baraha bulshadaa la iiga baqaa maama milyuun baa laga baqaa beeniga dheh wiilkaa yarow subaac ah ma sawirkaan horta maa sagaa iskale wiilkaas magaciisa markaa ii soo qortaan qabiilku yahayna ii soo qortaan magacu ii sheegtay wax walba waa soo sheegaya ta wasaabka magacyo kale ugu qoran
waxa dhan waa keenaya magacu ii sheegtay iyo magaca wasaabka ugu qoran isku magac maaha soo waxa weeyaan waxaan rabaa biis inaan helo wiilow in badan baan kaa xishooda sheekadu hadday fogaatana wax badan baan keenaya oo information ammaan ballaaran aan kaa helo anigu guur ma rabo anigu maalintan baraha bulshada soo galay ya waxaan ahaa qof hawale oo fiilin leh haddaba waa leeyahay laakiin ma la aadayo oo fiilinkaygu bartay nin soomaaliyeed nin soomaaliyeed guur iyo gaabsi midna kama rabo dhegihiina ma maqlayaan mana guursanayo gaabsina u aadi maayo iyo dambi iyo xaraam ka sheekeeya ajaanibna inta anoo ka yar baan baran waayay maantana baran maayo guur aan kala aado wiilashaan yaryar ama dhallinyarada aniga iga yar ee aan da'dayda rasmiga u sheegay ee subaa caawi habeeni maalin caysanay ee markaan baloogo iloobaba wariya naf anagu naflay baanay moogtihiin mar waxaa jir sukaasiga xataa aad rabtid qof aadan macquul ku ahayn ma waalini moogtiha waa ma yarqabaa waxaad aragtid ya markaad aadid ama waxaan kuu qalminin aad raacdid meelxun baad ku dabaynaysaa qofka bini aadamkana hadduu baahdo baktiga uu cunaa soo maada garanin laakiin anigu waa bahanay baktiga u cuni maayo wiil yar guursan maayo mid iga yar guursan maayo mid ila eg guursan maayo waryaha islaana nin wiilkaasi iga ceshadaanin warwaraal aan kaaga dacwoonaya male soomaali wey ma kaaga dacwoonaya because haddaan haysan lahaa walaalkayga in adeerkayga maadharka yiri ma taqaanaayeeta orda soo dile in adeerkayga gabadhiisi dilay walaalkayga aniga ii soo diray ee wastareenka jooga anigu wanaag kama rabo adiguna weji haddaad leedahay aniga waxaan ka yaabaa wiil yar ya oo gabar naag aan waxba dhalaynin haysanaya oo haddana beerta xabiibi bu ku hayaa afraataga saa xa weynaa wiilkan xabiibi afraataga saa waranagu xabiibi kuma yihi hamaan balaaranaan kaa helo yaqoob warayaa markaa iska hurdido lagu toosiyo waxbaa raadinaysaa moogtaa dabaad ii sheegnaa nimanku intaasa naag bay raadinay anagu rag waa rabnaa laakiin ragnimada idinka tagtay oo rag ma tiidin oo laydima aaminayo oo kuwiina le kuwa ila ekaaba ima shukaansadaane kuwa iga yar maxay iisoo doontaa kuwa ila ekaaba ima shukaansadaane kuwa iga yaryar maxay iisoo raadsadaa wuxuu duubuu rabaayo hanuu suuqa geeyo aniga labadaas naas iyo cambarkaa ii qarsoon iyo fatado inta kale anaa banaanka dhigay waxaad meeshaa banaan dhigaysa ma yaalaan hadalka anigu ma badinaayo ergaan ahay yaa wiilkaan dhalay yaa dhalay wiilkaa wallaahana ku qarinayn maanta ka bacdi wallaahi wabillaahi otolah inaana ku qarinaynin amaan balaarasi guur ma rabo guur ma rabo guur ma rabo war amaani siiya balaahi idin guursatay gabadhaa farxiya fiska a maalin kastoon arko halkaasaa i go'da gabadhaas reerkooda marka ilaahay gabadhaas waa xanuunsan tahay wallaahi gabadhaas inay xanuunsan tahay saa nin baaba la guursadaay nin kaa yar guurso okay waa dhibaato wiil nin foolxun guur ninka foolxun ma jecli maxaan qarinaayo nin foolxun guurso waa dhibaato waraa nimanka wanaagaha foolxun ma jeclaa xabeentay isugu sheegaysiin idinkana nin foolxun ma guursadeen nin haddaan ka la guursanayo inbeesh kanaaba qurux badan ma fahanteen kanna waan ka shakiyey hadduu daacad ahaan lahaa waaba iska shukaansan lahaaba laakiin waa ninkaasi wuxuu ii sheegtay inuu habar jeclan yahay hooyadina ciise maxamuud tahay fii shay hadduu yahay thank you kuma rabo hadduusan ahayn lahjad ma jirteen buu leeyay maadaama ciise maxamuud ay dhaleen yiri wuu leeyahay lahjad reer bari laakiin i believe dhaqan habar jeclo ma lahan dhaqan ma jirteen buu leeyahay war nin yahow kuma guursanayo nin yarna ma rabo sama fahminin inyo ammaani sii war nin yahow ammaani sii waraa waxaan qarsanaynaa badan kuwa afar iyo labaatanka saac dhaaranayaa jooga markaan baloogo bay iga tagaan kanu soddon wasaa buu leeyahay markaa mid baloo dadkan ukaa soo geliya haa haasaan ku leeyaha kanaan ku yeelaya waxba ha yeeli haa ma inaan ku dhoofiya rabta kuma dhoofinayo dhoofid ma rabaano waa shaqaystaa businessman
alaa wuxuu ii sheegay hadaad ii soo qortaan ninkaas warkiisa oo dhan wax allaala wuxuu ii sheegay wixii ka horreeya wixii been waa sheegaya hadduu wuxuu ii sheegay oy run yihiin intaasaan kaga harayaa laakiin ammaan ha isii kuma guursanayo qulush kaalsanayo ammaan isii ammaan isii waxa u sheegaysa ma iska ceb ma caydin kartid soddon foon buu leeyahay mid mar ba iga soo wacaya mamar baan naf leeyahayo anaa caygasaa ka siinaayo nin u baahan saas ku haya iska guurso gabdhahaan u sheega qaarkood kaasi waxay dhahaan iska guurso nin baa u baahan tahay ninna ma baahna anugu ninna ma aaminayo malafkaygaanaa gubay nin lagu aamini lahaa soo nimanku waxay ka wada kaceen lix jirka ninka ii kufsaday bay u wada hiiliyeen sideed jirka macalinkii ii kufsaday u wada hiiliyeen sagaal jirka macalinkii ugu taataabtay u hiliyeen aniga iyaga waji nagama dhexeeyo laa ta aaminin walow kaana mid ka ishukaansanaya midna ma aaminayo ninow kuma aaminayo nin soomaaliyow kuma aaminayo hay hay aan isdhahno laana guri kula ugu xiranayn oo sariir kula seexanayn oo ku aaminayn ana arta ina stress ay gudda anoo waalan aan suuqa suuqa wareego koo ay caloor jilicsanaa cadow inaan dhaharsano no ammaan ballaaran isiiya nimankow ammaan isiiya guursan maayo guursan maayo guur dooni maayo nin soomaaliyeed ma guursanayo ajaanib naxgeebu joogo wiid ka sisheeya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.